halkani waa xeebta liidada degmada Cabdiraxiis ee gobolka Banaadir waxaa ku damashaday isla markaana fantasiyaha ciidda farxadda ku wadaagaya boqolaal isugu jirta dhalinyaro iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed waxa ay qaarkood sameynayaan dubaal halka qaarkood banooni ay ku ciyaarayaan farxaddan u dhaxaysa biyaha iyo sidoo kale qaybaha guryaha kale ee ka soo horjeeda ee xeebtana saaran waxa sidoo kale halkan ay ku mashquulsan yihiin dhalinyaradu sawirro ay gelayaan si ay saaxiibadood kale ay farxadda ciidda dib kaga wadaagaan xilligan waa jawi aad u qabow cirka daruuro badan ay saaran yihiin sidoo kalena roobka xagaaga ayaa ka da'ayay xeebta ee guud ahaan badweynta Hindiya ee aagga magaalada Muqdisho waxaa xusid mudan sidoo kale xoogaa waxaad moodaa in heerka biyaha baddu ay sare u kacsan yihiin marka la eego ciriiriga badan ee halkan ka jira oo sababay saxmadan isla markaana yareeyey isbayska dhalinyaradu ay ku heli karaan inay sawirro ku galaan qaarkoodna banooni ay ku ciyaaraan qaar badan oo ka mid a dhalinyarada halkan ku sugan ayaa TV ga ZB la hadlay isla markaana dareenkooda ka warbixiyey kuwo badan waxay noo sheegeen in ciiddan ciidihii hore ay kaga duwan tahay in jawigii hore ka qabow yahay sidoo kalena ay qaarkood marka ugu horreysay halkan ku ciidayaan maasha allah waa ku dhowahay bahda warfarinimada iyo wariyaasha C B A waa ku dhowahay maasha allah ciid wanaagsan marlood ma saddexaad ciiddan ciiddii kale waxay kaaga duwan tahay maasha allah ciiddan ciiddii kale ka horreysay horta inta kuma yidin laakiin ciiddana inta ku yiday ciiddii hore baraabaa ku yiday waa sanaha xeebtii badweynta Hindiya ah maanta roob baa da'aya bal damashaadkii iyo roobkii iyo baddii oo la galahay iyo qabow iyo waxun baa ismirsaday wallaahi horta jawi ka macaan badan ma jiro maanta isleeh sababta ah qabowgii neecawdi iyo jawiro roob maasha allah magacii waa yaxye cabdinuur oo ku magac dheer jaakadii dabaasha iyo wixi dabaa wadata dhib male oo kugu qaada lama sheegi karo lama qiyaasi karo roob waa da'ayaa maasha allah baddii waa ku jirtaa waxaan ku dhahdaa jawiga macaan waa wallaahi soomaalida waxaa leeyahay waddankaada isagaa barwaaqi aa ka tagin ku raaxayso ciid muwaaraq aanay leeyahay marka ciid muwaaraq saxab ciidan ciid hore waxbaa kaaga duwan tahay wallahi ciidda ciidka farxad badan soo miqnaa ma leeyahay aad yaa jawigana macaan maxaa si kale ku farxad geliya jawiga waddanka waddankaada ku raaxayso xorriyad maasha allah kuwayda maanta waa kuwa ciid wanaagsan waa maalin fiican oo ciid wanaagsan oo ilaahay noogu dalgalay alxamdulilah rabbil caalamiin ilaahay ku mahad leh inuu caafimaad na siiyo ma fahantay maanta raggana soo xibaysay oo maanta dugsiga fasax ka yihiin badda inay kacsan tahay arka leh gacantan ku hayo ujeeddaa inay fakanan oo badda ku dhee qaadan waa howl culus sadaqa howl u dhiweysa waay waa fiicanta jawigeeda alxamdulilah caalamin wax dhib leh haddan na hayo ilaahay xaggiisa ma ogin ilaahayna naga kori wax dhib leh lagu rido alxamdulilah waa damashadeena aniga asxaabteeda jawiga ciidda waxyaaba badan walaahi bilaahi talaa horta waa ciidda ugu horreysaa badda soo aado deganaan jawi alxamdulilah cowlka xaafadda ilaahay meelahaasba iskaga damaashaadi jirnay waan dhowahay magacaygii yuusuf cumar saaf xeebta liida ayaan damaashaadaya maasha allah alxamdulilah ilaahay ba mahadka leh fadligiisa banooni baan ciyaaray marka waxaan arkay barnaamijkan inta soomaalida dadkan walaalihiiga dhalinyartida oo ugu dabaadegoon dadka mikrofonka la dhex maray aan arkay markaas cumadaada sacabkaaga soomaaliyeed li qayb qaada aan isdhahay marka wallaahi ciiddan iyo ciidda hore tan ayaa fiicanta maxaa yeelay ciiddii hore ani kuma ciidana inta waxaan ka iiday puntland garoway aan kasoo iiday ciiddan inta baan ka iiday xeebta liida maasha allah alxamdulilah aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ciid wanaagsan aan leeyahay dadka soomaaliyeed ciiddan ciid oo aad iyo aad u qabow waaye roob arriga dhammaay arriga waa nabdoon yahay magaalada jawigeeda waa degan yahay qof alla qof timaada fardaha wax walba dalxiiska waa furan yahay doomankii waa kuwaana hortooda ka muuqdo hoteelladii waa kale asaan u camiran yahay dadka waxaan u baaqaynaa qurbaha jira inay yimaadaan waddankooda ay camiraan wax badan wax badan in badan lasoo koobi karin hadii waa lasoo koobaa la yidhaha meesha waagu ku baryahay maanta waxaa damashaasa xeebta liido bal ii warra xeebta liido maanta iid waa iid maalin yoom farxadeed waaye liida aa dalxiis soo aadin marka sabir iyo baashaalashal sabir iyo baashaalaa soo aadin iid wanaagsan ciiddan ciiddeeda hore ka warran ma ciidda oo ciid weyntii ahayd ciiddan ciiddan ciidaa maba aatane tii oo waxa tii hilibka lucunaa waay
صحيح ادوين ادوين دو بلشت سحبتي على ها الكومه دالينها يا الكومه دالين اه هذه عيد وناكسن ولا لسودغو وناكسن وعن حقي بعد ما تعيديسا وانت عاوف عيد حيت ليدو حيت ليدو تعيد والله عيد عيد ور عيد انا اسكمت ما عيد انا وفرعت بدنتا لك يا الله عنا حنان صبي بدي يلف وعني حاول يبسط وعري إرادة قرقو إيالا يقو رجيب سحراب عدائي ما شاء الله يقو حبا دائنا يجمع دائما عاد بدو كعصان تاعي صح هيك صد بارا أسود ديور كريم ما شاء الله محاو ما دي الناس كبا شاالو بالسورة قلقلو فملك المحالة يود وناكسا إنما مسلمين تا شعب سومالي ما شاء الله عيدا محاك عيدا انت عيدا ما شاء الله رونتي هذا فرح سنة ما شاء الله وصفت وحيب طائمة هذا فرح سنة لا عاودة نقرح بدن صورة ما يسيب أحضر صورة ما يسيب ما شاء الله ما شاء الله وكل دبا هاي يود وناكسة يا سلام معنا هذا يا عمك السلام هو إذا معان يقول الله يفهم لك أنا ما أصحاك السلامة سومالوين هنا قدر صاحبك سودو سودو صاحب عيد وناكسة كله صاحب كابتن كواسك عادي يعني وحوي يعني بالوانت واحد وكواشاه صاحبتي اللي دو حي عيد يعني عيد وركابة دوين سهاي سجع ركوع سجل ما يبغى والله ما شاء الله عيد عيد كل حبود دوين تحواي ما شاء الله كل كل برواقة ما شاء الله أي حبود دوين تحواي هرب واي ما شاء الله وحواي عيد ونكسن تكما ذي يخشى ذاك ما ذا عيد يهور حاجة ما كعيد عيد يهور وهم كعيد بيرت نوتن سلام عليكم يا سلام عليكم كعيد ما يبيرت نوتن كعيد كنت سياح عيد يا siwan looga dareemay magaalada muqdisho almaha la soo dhaafay goobaha sida weyn loo amiray waxa ka mid ah xeebta liidaa degmada Cabdi Caasiis ee gobolka Banaadir xeebaha kale ee caasimada iyo sidoo kale goobaha sida gaarka loogu dalxiis tago halkaas oo dhalinyaradu ay si gaar ah u amirtay xawrin dhacda siib ee muqdisho ku soo dhawow qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Telecom kugu sameysay adeegyada internetka qiimo dhimista maalinlaha ee ku sameysay shirkadda Telecom ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo bad data ah qiimo dhimista toddobaadlaha ah ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah qiimo dhimista ballaaran ee billaha ah ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah ku shubo $10 oo hel 50 GB oo data ah ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah garaac dollar xidig 885 gees ama shilinka xidig 225 gees ka faa'iideyso qiimo dhimista ballaaran ee ku sameysay shirkadda Telecom tayawa Telecom